السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يليد الكيم بملك سوى جوكتان كسور دوادا برنامج كنغاركا هو وريسي آينو كولاي يلانينو سود علاد واهنين دالين يرسوا ماليات سلامار كانا اتر تمية تقمد اللحاد مغالادا ميان بوليس غبر كميليسورة ادال كان مريكنكا سود وحا وبوغشو كسور غاري مغالادا كولومبوس سود كسور دو برنامج أدي هذا يوم أتصنت هاي ورالكي بشير يو بحث تلفيش كقرنكا مجالد كولومبوس قبل كأوهايو أنا جا حد مكملتي جا يو بلشدة الصومالية تأوهاي عن صوب وغلي سال سعوتيني وحنوصة فوله دورشة دي مشرح دقمة اللي حد غفك قدومية كان غلها حافظة سو حافظ صومالية يدت كبلشدة أفريكان إست أفريكان كوميونتي كوبدينهين مرك شرف بيتا انا ما انت نكو صوب وغضي ستوري هنا محاكو قد لي ان انا ادو ترتنتو ان كرسي كان دقم دا الحاد سؤال مهمة ان سيالة سعوتيت انا قا ويل صوماليات او كبر باري حريا قوعتي قد داب او دالك كان يكو يالو حريا ادوين او داد كان نكو دن درسيني هين باكون ولا وقت ادو دير ومدكو دولاتن سنة halkaas baan ka bilaabay inaan dadkayga Soomaalida u doodo meel bay joogaan haday noqoto kuwa kaam ku xareysan oo xaraq u ku jiro iyo kuwa dibadda joogo iyo diasporada markii wadankan dalka Mareykanka soo aaday oo dibujinta u helay howlahaygi dibadda jeed maxalla advocacy iyo community gana u hadlo aan si bilaabay taasoo waxyaabo badan oo positive ah community gana u soo kordhisay marka hadda marka ogaaday in magarnaysa ay dadkeenii dandarro badan haysato magaalada Minneapolis oo ah magaalada koowaad ee Soomaalida ugu badan yihiin caalamka oo Columbus marka laga reebo marka waxaan arkay dadarro badan inay haysato dadkayga kadibna waxaan isdhahay waa inaa khibradaadi iyo wixii dadkaaga u qaban karto waayeelkii carruurta gaar ahaan aa u soo celisa magarnaysa wixii leadershipkii iyo hoggaankii iyo dadkaaga saa ugu doodi jirto waa inaad locally ku soo celiso oo aad Minneapolis keento Minneapolis iyo magaalo kale oo Soomaaliyeedna waa isku mid meel walba waxa u baahan inaad matalaad fiican oo dadkeena iyo dadkeena email baan joogno wax u tari karto faa'iidada uu leeyahay marka kursigan maxay tahay oo uu leeyahay qaasatan dad yowga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis gaar ahaana deegaanka lixaad ama degmada lixaad kursiga waa kursi gudoomiyaha xaafadda lixaad magaalada Minneapolis waxay ka kooban tahay 13 xaafadood xaafaduba gudoomiye leedahay magaaladan waa magaaladii kumanaan qof ku nool yihiin oo magaalo half a million people ku nool yihiin waaye waa magaalo aad u weyn marka magaalada 13 xaafadood xaafaduba gudoomiye leedahay gudoomiyahaas wuxuu mas-uul ka yahay inuu magarnaysa dhaqaalihii waxbarashadii magarnaysa magaaladii budgetkeeda ama lacagta Minneapolis ay haysato waa magaalo lacag ku dhow $1 billion wixii dhaqaalahaas magaalada dadkii communityga bulshada Soomaaliyeed loogu soo celin lahaa ilaa ay wax ka bixiyo magaalada degan dhaqaalihii ganacsatadii dadkii waxbarashada wax walba oo community bulshada ay u baahneyd siriga hayso oo magaalada caasimadii mayorka mayorkiisa council kan waa dadkii go'aanka gaari lahaa horumarkaasi dhaqaalahaas shir walba oo ku baxo bulsho walba haday noqoto banaa meelaha lagu ciyaar haday noqoto dukaamada haday noqoto ganacsiga haday noqoto magaalada ganaaxyada sida parkinka iyo waqtiyada barafka haday noqoto guryaha dadka in loo fududeeyo inay iibsadaan haday noqoto in canshuur dhimis wax walba magaalada go'aanka gaarto go'aankaasna waxaa iska leh 13 qof ee golaha deegaanka ka tirsan iyo magaalada duqeyda oo ah mayorka marka waa kursi aad muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed meel walba joogan waana kursi magarnaysa maanta Soomaali uu ka degay Soomaali kalena inuu magarnaysa helo ama qof ka soo jeedo bulshooyinka laga tirbaday minorities-ka sida South African community ee helaan barjeenina marka sidaan ognahay dalkan Mareykanka muddo sidaa u dheer maadan sii joogin ama maadan joogin ku dhawaad 10 sano ayaa joogta dad baa kaaga soo horreeyay magaalada Minneapolis oo Soomaali fara badana marka ma isleedahay waxa tahay shaqsiga ku haboonaa kursigaasi inuu helo ama uu ku fadhiisto aad saashigisid aniga wadankan waxaan u soo guuray muddada laga joogo 8 sano oo qaxootinimaan ku imaaday intaasna dadaal baa waday haday noqoto dowladda dhexe Mareykanka haday noqoto in xawaaladaha Soomaaliyeed lacagteen cafinta awaarihii wax walba oo bulshada Soomaaliyeed wadanka gudihiisa ku laaban loo qaban lahaa
أني قوم مركز وحيل هينين أو وحيل إيديب تجيرو نادت كيكو شقيني قوم اللذا دن أو مريكنكا حدي هاد المان تاهو قوليستو ومقارنا سادت كيكا يبلشدا ماشو أبادن أي عدكو دي سيان غارهان سومالي دا أي كوشيان إنا أهي قفكا ووهبون أو عدكو دي سيان وحرجينا يا مقارنا سا إنا اسبدل في عن كيرو سيدت والبلا سعودان أنيكو حيل هيني باندت كيغ ويستاقنا ووحو قبن جيري مانتا او وقتيكي حيلكا او لو دوران لي دوران لها اي تاهيني محان كاوت سانايا كومينيتيكي اني قبيل ايو ننجعليسي يقف اينو فيرين او فيري ايو حنو قبن كرو قفكاسنا امين سنة هين انيقا هاي سيدت بادن بسكور راعين بلشدت كودي او في انا اندقرت كاها وحسكور راعين انيقا هاي كانديريت كاما مشرع ومهيم سنة وددكو حو قبن كرو تاسنا وحي سيحو جنسا فرصة هيغا مركا منيابوليس دادك جوغو وان سومالون باناهي مركا انده دادك كاللو فيوريو وف قبيل كان كالان هجارنا مجرو مركا انده انده اسقرب استاقنو وف قوة بون اندورو نوا مهيم ان سومالو دو قيبا يكتاهي دابعان ان دادك دقن دقمدا اللحاد يا ادوغو عودكا كربتا اما قفكا اوترتامي يا يو كربا عودكا ان انو كوغولي استو كورسي لاسا والله مقالة كمانان قفة دقن وإلا أيو سيدة لغو قياسة هادة حافظة وحاد دقن إلا أيو سودان يسديد كنو قف لكن وحال لحظة واسيدة واربحين نقار قرين شاني طوان كون داد كدو با عدين كرو تاسو عكو شيغي سامرك شاني طوان كاس كون سومالي عبدان indigenous people كدك اللغو بدن كان لغو ماضي ندتك لاتينوس كا وبلشي إلهي يسكو بيري هدانا سومالي دان حافظ دان نمبر في عنا وكو دقنا هاي هدي نمبر كينا آمي دي نمال غلبو واحا نقبا دان داتك ودن كالله و you know especially عدان كا أمريكان كالي يان نقا هدي آن عد كاين تاسكو درسانو و قف آن لهي شي نددك آن دهان وروف كاين عطيال قف كان عصو سارنو وحان سمين كارنا اسبدل لطاوان كارو لكن دي مر غلبو وان داتك عدينا وبيكو حرطا هاي حافظ دان وحالغي هاوا بدنا مركي دور شوين هير سر جيران وإلا مدحويني قولا هاد ديگان كا دور شوين اسكورها لان مكي جيران تدك أدو صبحان هاد كوفيد 19 يو عدو راجرو مركا داد بدن نيسو بحين وعدو عدينا لغي هوا تاسنو وعقبت أدو وين وددك هيستو وحد كشرق ميسي ان دادك لأي كولا ترتميان اما اي اوتاقين يهين انا قبطان كرسيغان دقمدا لحاد ان هاد دي ادكو قولي ستو اديق السودهان ان محاكو قرشيسن ما هيستا اما مجيران قضبو عاد سليه ده هاي ان ويقوم مهم سيهين او شقادة ده اي نقن دون تا اوغو هرهيس واحد كاقبن دون ها سؤال مهم بشير ان اي سود على دهان هدي اللي دورتو وحان را دكي جينا وحكالا قبتو كارهان ان دادك او بادن است افريكان كوميونيتي او دقن ان مقالة دن منيابوليس كارهان عفد اللي حاد هدي قدوميو دي دورتان ina wax kala qabto sala socodid cudurkan dadka faraha baan ku hayaa covid 19 ama covid 19 in magarnaysa dadkii dhaqaalaha yar yar lahaa sida dumarka iyo caruurta amin gabdhaha in la siiyo fursado ay dhaqaalahooda ku soo kaban karaan dawladda gaar ahaan magaalada Minneapolis ay dadkaas business yar yar ganacsada yar yar ay taageerto taasoo wax ka tari karto in dadkeena helaan dhaqaale iyo isku filnaansho iyo garab inay helaan markii covid 19 kan laga baxo midda labaad oo housing-ka iyo guryaha oo dhibaato badan ka haysto dadkeena een waa mid aydana muhiimad gooni ah yeelay dhanka guriyeenta in dadkeena ka taageerno in aan waayelka iyo dadka tabarta yar support-ki iyo taageeraha u baahnaayeen ay helaan iyo in caruurta waxbarasho iyo meelay ku ciyaaraan sports iyo fursado ay helaan aydana een suud magaalada Minneapolis waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku nool yihiin een dadka Soomaaliyeed ee dibadda qaxootiga ku ah and dhalinyaro far badan ayaa jirta oo ayagu is dhibaateeya and ama is dila ama drugs iyo waxyaabaha la midka ku hawle and arinta ayada and maxay kula tahay waxa aad ka qaban karto and waxa la qaban kara arintaas dhalinyarta wuxuu baahan yahay fursado wuxuu baahan yahay in dhaqaalo wuxuu baahan yahay in laga dhigo mashquul wuxuu baahan yahay ku yar yar oo soo kacay after school programs iyo in fursado la siiyo waxa soo dhana qofka sameyn karo waa gudoomiyaha iyo xafadaas gudoomiyaha xafadaasna muhiimad u taala waxay tahay in aniga markii la doorto aan sameyn doono guddi ka kooban dadka culimada diinka ganacsatada hooyooyinka waayeelka ee kasoo talabixiyaan sidii dhalinyarta loogu sameyn lahaa fursado shaqo qofku waxa la geedka markuu markaas baxayo hadii aan la tutuusin
وقلا أنا يا منا كره منا بحاي ما كعروت ما كيان يهين لحسن الدو سنة جيران إنه بالله إني حلان فرصة يتوه برا للسيو سمر كأفر التوان إلا شن يتمسو جيران وعقل ودو كلا بحاي وحبرش كفرانو هستان إنه وحن أقلين مركب فرصة دولة العقد وهي سا مقالة بليون دولار العقد هو بجت كذي هاي العقد وهي تاشا سؤال كم تاجنو لكن وحي تهي يا داعت كان أو قردت كان هو أذي كرسيد أو بعينهن يا أهاد لكرو يا مقارنة سا مش وجو مركب مش داعت كل هين وح مقارنة سا كاسو جارة ميجر ودي أنا نك سومالي إذا تكلمت ربعي هبة وحنا هستدب أحد خاله يري وحبرش الآن وبحسن دخل يري بحسن دخل يقعد كوير guriyeen tii dib kaysto marka dibabkan haysto waa ku wala soo koob karmaahan marka aniga hadii ilaahay ilaado dhalaway doortaan dad community geena ee dad kale meesha deganba maxay qorsheysan inaan magarnaysa aan arimaas aan kor ku xusadan wax ka qabto en sida loo geeyay kursigan waxa baneyay en shakhsi Soomaaliya oo jagata ka sareysa ama deegaanka ama magaalada ku biiray en sida loo ogsoon yahayna endorsement wax la yiraahdo ayaa jira een ama hadii aynu afkeena Soomaaliga ku niraahno een qofka kursigaasi baneeyay in uu qof yiraahdo qofkan way qofki ku haboonaa een ma jirtaa wax endorsement oo aad ka heshay een Cabdi Warsame oo ah shakhsiga baneeyay kursigan su'aal muhiim ah Cabdi Warsame oo aha qof kursigan soo hayay kursigan sala socotid een Soomaalidu waxay ku heleen isku duubni iyo magarnaysa kursigan uu sideed sano Cabdi Warsame soo hayay kursigan kursi taariikh gooni u leh Soomaalida an Cabdi Warsame maadaama Soomaali badan ay tartamayso oo dadka Soomaalida ay ku badan yihiin kursiga waxaan filayaa inuu magarnaysa oo banaanka joog doono maadaama dadka badan yihiin dadkana dad magarnaysa community-giisa wada yaqaan ay yihiin bad Cabdi Warsame magarnaysa shakhsi ahaan oo qof wada shaqeynaya dhaxmartay aad oo qaano ana believe the right person was suit u dhihi doona markii the right time and that's what I feel I am because this is not like qof ke ugu haboon markii marti laga noqon lahaa ma qofku ugu haboon in la sheegalo baahan yahay and that's sida magarnaysa ugu haboon oo dadka loo samato bixin karo because hadii wax walba la dhaw hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jiray iskaga aamusno that's not gonna help oo dadka ma caawinayso marka waxaan rajaynayaa inuu asaga iyo bulshada inteeda kale oo dadka wax garadka ah ay soo faragelyaan ay dhahaan qofku waa boomaalooday qaana waana suud ee magarnaysa suuda u cadeyno antaasna waa wax oo iska cad oo sadar muuqda ah oo su'aal ka jirin waxaan rajaynayaa in bulshada isku raaci doonaan dadka badan inta badan ay inay tanaasulaan ay qaadan doonaan maadaama bil ii bar ahaysano ilaahay haatan dadka u taagan kursigan ma Soomaali kaliya mise dadka qowmiyadaha kala ama dadka kale ayaa ku jira Soomaalidu waxay leeyihiin hadda ilaa 7 qof ajnabiga waxay leeyihiin ilaa iyo 4 qof mi 4 qof marka waa kursi dadka soo dhanay wada magarnaysa hanqal taagayaan waana kursi u furan qof walba amerikaan oo shuruudi loo baahnaa soo buuxiyo anan dadka amerikaanka ka midnahay qof walba uu waa un leadership kiisa iyo wuxuu soo qabtay iyo karankiisa iyo baalu kala saaraya anigana so far Soomaalida ugu badan oo dadka wax laga dhageysta oo community ga day noqoto dhalinyaro haday noqoto ganacsato haday noqoto dad magarnaysa xirfadlayaal dad badan isku raacsan inaa qofka ugu muhiimsanaa oo dadkan dhan maanta hadii la dhaho dhan walba kursigan ku haboonaa ahay marka waxaan rajaynayaa in the right time be the right moment dadka ay u codeyn doonaan qofku ugu haboon oo aan isleeyahay adiga waay en ilaa 7 qof oo Soomaaliya en waxa ay divided ku sameeyneysa ama kala qaybineysa codkii laga heli lahaa en jaaliyadda Soomaaliyeed ama qoomiyadda Soomaalida ee Minneapolis ama Minnesota ku nool en ma wada hadasheen oo muwaad isla soo qaadeen in ay haboon tahay in qof iyo laba looga haro si ay ula tartamaan marka qoomiyadaha kale ama dadka kale ee ayaguna u hanqaltaagay kursiga su'aal muhiim ah qal hal dhalinyaro oo Soomaali uu ka haray oo Maxamed Xasan yar loo Soomaalida kale intii qof walba qomaniisa qorto ugu jiro dadkii meeshan xerbeyti oo kala goynayso kala saareysana ma jirto dadka Soomaali waa la wadaayas laakiin dadkii qof walba dhaqankii iyo sharciga uu ogolaanayo inuu tartamo meeshan waa wadan fursado ka jiraan oo qofku uu codeyn karo oo asaga inuu cod raadsan karo waa wadan dimuqraadiyad ah haddii community-geena
علماء الدين كا دلنا يرضى بعد والدين تأو تتكون مهم سنة إن أو كوميونتي كمرك دب كارا وتتكون بدن أو دبودو إن إسكوي ما دان إيكا تلبحي عن قفوة هبون وحيوة كتر كرتا وحيوة كتر كرتا إن إيك تلد سوياراتو إن وجود بنتي إن محيطها هي إن فرينت عطو دريسو إن تاليت سوماليت إجود هاندل كان مرايكن كا جارهانا قبل كم من صور مقالة ديس ميامبلس إعد أتاعنتها هي كرسي قاسي إنها كا كوجوليسن ها إن مقارنة سا ودن كان مرايكن كا مسج كان أدرايو جارهان سوماليدا ودن كودن دكان وحواي هدي أدوهاي دكانتها هدي أدواش تونستي دكانتها هدي أد ميامبلس دكانتها waxaan ka codsanayaa in farriin u dirtid qofka ay ka garneysid oo xaafada salaad degan waxa la codayn kara codanta shalaytay bilaabato jimce ahayd qofku warqadii u dirsan kara warqadii uu ku codayn kara ma qofal binu marsuul is saaro waxa waa sharaf iyo anaga wax noo wada yaalo qof dhalinyaro ah aqoon leh dadkiisu u soo shaqeeyay in meeshas geysan oo wax Soomaali oo dhanka wax ka tareeso Soomaali gudaha joogto xu tareeso qof walba inuu mas'uuliyad saara codsanaya ay farintaas diraan ay dhahan suud culad waa qof magarna saax xariiq qaxootiga dhab ku soo koray qaxootiga halkaas joog wax u qabtay dhalinyaro iyo wax barashada iyo gabdhaha iyo dadka iyo anfacaayo haddii aad Minneapolis degan tahay mas'uuliyad maxaa ka saaran inaa magarna saacadka ugu heeliso qofkaas farintaas uu diraya aan waxaan rajaynayaa bulshadeena Soomaaliyeed meel walba joogan gaar ahaan magaalooyinka Minneapolis iyo Ohio iyo Washington gobolada dhan Soomaalida ugu badan yihiin inay mas'uuliyad is saaraan oo kursigan indhahooda ku soo jeediyaan si qof ku haboon oo magarna saadadkeena wax tari karo bari ka maala soo saaran adi adi aad u mahadsantahay kaasi waxa uu ahaa suud colaad oo ah nin dhalinyaro Soomaaliyeed isla markaana u taagan inuu qabto xilka gudoomiyaha degmada Lixaad magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota suud waxa uu nagu soo booqday studiyaha magaalada Columbus ee gobolka Ohio tan iyo inta aan ku kulmayno barnaamij midkan lamida waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.